daran ee ana wixii doona igu dhaco ma aragtay de waa privacy-geygi laakiin bini'aadanka igu la jira ayaan ma aragtay ee asxaabaan leeyahay saaxiibaan leeyahay ee relationships baan lahaa dad baan nolol naga dhaxaysay sawirra igu jira qodo qoraal wax walba igu jira telefoonkan oo de privacy-geygi dhanbu Soomaalida sidan yaa u shidi kara suusaad aad baan maanta u murugaysanahay barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadanaynaa fanaanada Safiya Tusmo oo Snapchat iyo social media ee laga wareegay oo dad cada waxay gacanta ku dhigeen oo arrimaheeda khaaska ah oo privacy-ga ahayna suuqa lagu baahinayo. Fanaanada Safiya Tusmo oo wajigeeda marux xoogan ay ka muuqato ayaa bulshada la wadaagtay sida loogala wareegay Snapchat-keeda iyo Facebook-keeda. Dhibaatada ugu weyn ee taaganna waxa weeye Snapchat-keeda in wixii privacy ugu jira iyada iyo qofkii nolosha ka dhaheeyay la soo bandhigay oo aad ay murug ugu tahay gabdhaha Soomaaliyeed mar walba ay dhibaatadaasi ku dhacdo. Badankoodna waxa dhibaatada geysanaya ay ragta. Gabdhow, waa inaad baratin sida Apple ID-ga loo sameeyo, inaad adiga baratin naftaada waxyaabaha privacy-gaaga, inaad qof ku aaminto dhibaatadaana laga dhaxlaa. Security-ga iPhone-ka aad baa loo adkeeyey, baryaan dhibaatadan way nagu soo noqnoqotay. Ma sii wadi kara hadalka ee fanaanada Safiya Tusmo ayaa bulshada la wadaagisay. Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya saaka waxaa layga jabsaday Apple ID-gaygii, Facebook-gaygii waxaa wada laga saaray, waxaa layga jabsaday Snapchat-kaygii. Adduunyadan waxaa nasiib darraa marka ummad Ilaahay lagu dabadhigo dad aanad adigu garanayn oo iyagu habeenii maalin uun dhibtaada ku foogan amba maad aragtay fadeexad adii ceebtaada raadinaya. Ma haystaan hadda halkan telefoonkaygii, waxaa iigu xidhnaa Facebook mooyaane, inta kale oo dhan code factor baa iigu xidhnaa, lama geli karayn ilaa iyo uu code intuu kuusoo dhaco aad code-ka ku gasho mooyaane. Hadda Snapchat-kaygii waa laygala wareegay, waxaa laygala wareegay Apple ID-gaygii, waxaa laygala wareegay Facebook-gii. Wax social media ani aan lahay oo faraha iigu jira haba yaraatee ma jiraan. Mucjisada adduunka waxa weeyaan ilaan cadowgaad garanaysa adaa dagaalanta, ilaan qofkaad ogtahay meeshu kaasoo hujuumaya ka hortagtaa. Dad aanad garanaynin waxaala waxaad u geysatay aad garanayn, waxaala waxaad galabsatay aad garanayn, oo haddana doonaya ma aragtay inay habeen iyo maalin fadeexad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan, waa horta waa dhibaato inteeda leeg. Waxa kaloo mucjiso ah in Facebook-gaygan horta maalmahan oo dhan waan dareemayay dhowr jeer ba hawada laga saaray, haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer. Waad ogeydeen Facebook-an in horta dhowr jeer la geli jiray, telefoonkan iPhone-ka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore dhan. Hadda waxaa ku biiray in Apple ID-gaygii gacanta lagu dhigo, in Snap-kaygii maxaan ku dhahdaa lagu soo qoro waxyaalaha jabaada. So I don't know wixii soo socday. Diida wax kastoo kula soo gudboonaada iyo weerar kastoo lagugu soo qaado anbo iska difaaci kartaa, anbo aad ka kaman kartaa. Laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo, in the same time-na cadowgaagu maxaan ku dhahdaa uu gacanta ku dhigo, dee lagamana soo kaban karo, lagamana dagaalami karo, difaacna ma leh. Unless aad ogtahay qofka dhibkan kuu geystay aad ogtahay. Saaka, ani wax walba waxay iga daran. Ani wixii doona igu dhaco ma aragtay de waa privacy-geygi, laakiin bini'aadanka igula jira ayaan ma aragtay asxaabaan leeyahay saaxiibaan leeyahay relationships baan lahaa dad baan nolol naga dhaxaysay sawirra igu jira qodo qoraal wax walba igu jira telefoonkan oo de privacy-geygi dhan buu ahaa. Markuu cadowgaaga uu gacan galo xanuun gaar bay leedahay, ma aragtay ay leedahay. Dad aan xishoonayn, dad aan Ilaahay ka baqayn, dad aanan waalid garanayn, aan hooyo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuuray ka cabsada, subxaanallah. Waxa weeyaan aniga deewa Tusmo baan ahaanaya, saasuu baan usoo hadlaya, halkaan baan soo taagnaanaya. Wax kasta oo maanta lagu idigula kacdaan, it's not gonna change me, maybe it's gonna make me stronger. Laakiin waa painful weeyaan markaad
عبسيدة إلهي أنا عبسيدة أنت إلهي يعني ولا قعد أبقى لعبة ليري مركز بني هذا نون عبسيدي سوق شرطة هذا what's gonna happen to you وقر ما يكون دعي محمقا ما أصدق إن حول بوركو إلى لنا يا ترى أم كشرطة أيها هرت أدونك وأيها ضروريا مركا الصومالي أن إلهي كبقي وحن كش الله والله إنا صومالي كذا إنا صومالي أحاذو أنا ودبي بيجو صاحبة سبحان الله this is ridiculous عليكم ورحمة الله وبركاته وإن السلامي دمان أمد الصوماليات صومالي ساكا وحاليقة شبصة دي أبل آي دي جيجي فيسبوك جيجي وحاودة لغة ساري وحاليقة شبصة دي سناب شات كيجي الدنيا دي واحا نصيب درا مركا أمد إلهي ولغو دبر ديغو داد آنا دادو قرنين oo iyagu habeenii maalin uun dibtaada ku foogan amba ma aragtay fadhiixad adii ceebtaada raadinaya in ma haystaan hadda halkan taleefankayga waxa igu xidhnaa facebook ama yaana inta kale oo dhan code factor baa igu xidhnaa lama gali kareen ilaa iyo in uu code inta ku soo dhaco ad code ka ku gasho mooyana hadda in snapkayga walay gala wareegi waxa la gala wareegi apple id gaygi in waxa la gala wareegi facebook gi wax ee social media ani aan lehay oo faraha igu jira haba yaraatay ma jiraan mucjisada adduunka waxa weeyaan ilaan cadawgaad garanaysaa dad dagaalanta ilaan qofkaad ogtahay meeshu kaasoo hujumaya ka hor tagtaa dad aanad garanaynin waxa la waxaad u geysatay aad garanayn waxa la waxaad galabsatay aad garanayn oo haddana doonaya ma aragtay inay habeen iyo maalin fadhiixad iyo dhibaato kula dul taagnaadaan waa horta waa dhibaato inteeda leeg waxa kaloo mucjiso ah in facebookiga horta maalmahan oo dhan waan dareemayay dhowr jeer ba hawada laga saaray haddana wuu ii soo noqday dhowr jeer waad ogeydeen facebookan in horta dhowr jeer la geli jiray telefoonkan iphoneka markaan qaatay ayaaban ka raystay horta wixii hore dhan hadda waxaa ku biiray in apple id gaygii gacanta lagu dhigo in snapkaygii maxaan ku dhahdaa lagu soo qoro waxyaalaha jabaada so I don't know wixii soo socday hadda wax kastoo kula soo gudboonaaday iyo weerar kastoo lagugu soo qaadan baad iska difaaci kartaa amba waad ka taman kartaa laakiin marka sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada weerar lagu noqdo in the same time-na cadawgaagu maxaan ku dhahdaa uu gacanta ku dhigo dee lagamana soo kaban karo lagamana dagaalami karo difaacna ma leh unless aad ogtahay qofka dhibkan kuu geystay aad ogtahay saaka ani wax walba waxay iga daran ani wixii doonaa igu dhaco ma aragtay dee waa privacy-gaygii laakiin bini aadanka igula jira ayaan ma aragtay asxaabaan leahay saaxiib baan leahay relationships baan lahaa dad baa nool naga dhexaysay sawirra igu jira qoda qoraalla wax walba igu jira taleefankan oo dee privacy-gaygii dhan buu ahaa markuu cadowgaaga uu gacan galo xanuun gaara bay leedahay dee maad aragtay ay leedahay dad aan xishoonayn dad aan ilaahay ka baqayn dad aanan waalid garanayn aan hooyo ilaahay ka cabsada ilaahay idin abuuray ka cabsada subxaana allah waxa weeyaan aniga deewa tusmo baan ahaanaya saasu baan usoo hadlaya halkaan baan soo taagnaanaya wax kasta oo maanta lagu idigula kacdaan it's not gonna change me maybe it's gonna make me stronger laakiin waa painful weeyaan markaad cabsida ilaahay an cabsida anta ilaahay yahayn waa lagu cadaab galaa baa layidhi markaad bini aadan uun cabsidiisa ku jirto ed what's gonna happen to you goor may kugu dhici maxaa maqan sidii nin xoolo buurku ilaalinaya tiro uun ku jirto ayaa horta adduunka waa ayaan daro weeyaan marka soomaali aan ilaahay ka baqay waxaan ka shalay wallahi inaan soomaali ka dhasho inaan soomaali ahaado anigu dhibbay bay igu tahayba subxaana allah this is ridiculous